waxa jiray waagi hargeysa reeraha loo kala degi jiray maamulkan imika guud ee dawladnimada ah aanu jirin ee reer waliba taladiisa gaarka ah u lahaa ayaa reer kamid ah reerihii hargeysa degay iyaga dhexdoodu ay islaayeen gabay baa jiray markaa erga ahaa oo uu kala dhex kacay intuu tegay ninkii la odhan jiray faarax nuur cays allahu naxariisto dhammaan dadkii naga dhintay faarax gabaygaasi kolka uu tiriyo ilaahay sabab buu uga dhigayaayo dagaalkaas uu baaqanaya u joogsanaya wuxuu odhanayaa faarax anaa mudan anaa midho ku dheer leh holmari maayo anigaa maroodiya anaa fariya miisaan leh mici weyne aar iyo anaa sida mastuulaaya minjahan ku soo qaban intaan madaxa kaa gooyo waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore eh wax yaroo la maarayn karaa midhiyey ii doore allow yaa rag waxa loo maldahay maanta garansiiya nin mataanta low jabantaho meelka kici waaye magligaa dushiisa ah intuu kor u mildhaabaayo naftu way macaan tahay intaan laysmahoobiyine allow yaa rag waxa loo maldahay maanta garansiiya rag haddii uu maanka iyo laftiiyo miifal ka colloobo jeeray musiibadu dhacdu kala muraad qaato waabeeyadu muunsadaa wuu macaan tahay waa magan galaysaan haddaad xarafka meertaane iminkan waxba idiin maqneyn labadii meeloode marunbay masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda war hooya kala maarsado maahu kala qaata haddii kalese midhahay dhashii madax aan eego rabigu dheeraayo intaasi maku kala dhex kaco ayaaba isaa lagu kala dareeraya waxa isaguna inoo soo raaci karaadkiibaa kusoo noqonaya waxa isaguna aynu ku dari karnaa gabyaagii ay iskuulodka ahaayeen ee salaan arabi geeraarkiisa isna yidhaaho waa talobarka jooja oo isaguna laba reerkooda laba ardaayo kamida ay isleynayeen uu geeraar kala dhex kacay marka isagana ilaahay sabab buu uga dhigay inay istaayaan way kala dareeraan wuxuu ihi nin habeen bar baynu kasoo qaadanay nin habeenna casheeyey cadar aan had lahayn iyo ceryaama isugu toosto oo inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto cindigaanay galayno cimrigeedba la waayo waa calaamad ibliise war talocurka jooja carabkan ku hadlaayana nin caleentii cadaatiyo ala reera nin caleentii cadaatiyo cala reere la yaalo iscufaayo golaha oo cararaayo hadhow iyo camadan garanayna kala cudubilaysto war talobalka jooja haddii faarax coloobo anaguu dhaqan maayo cudlumbayga dambayse war talo colka jooja geeraarkaasi oo isla dheeraa ayuu salaanaa kaga qayb qaatay nabadeyntii dagaalkii dhex socday labadaasi ardaa